أنت راديا هي تلفيش كتشموري ده شموتي وهو عم بكاريا إن بريه أنقرنا كدبنا عينو كأفترنا قلبتا إذا كنا بيشن ربضان يبركيسن عينو كشرنا مدرية أدا وطعم وحد لا يي يان لوكل هرين هذا يمكن واحد نقولنا أنتر أيان تغنى توس أيان تغنى سودوين ديرن بنحل كأكو هلينا وواحد نقول سودوين يا بيرق قدرت لي waxaan ugu soo dhaweynayaa beerleyda dadkii xaqlayaashi waxaan ugu soo dhaweynayaa madaxda degmadan Arta iyo suurejiyoon kan aanu imanay ee tuulooyinka hoos imaada ee Dabeerjoog waxa ay la joogtaa maamada aan maanta ku soo booqanay barisaanida beeraha Antar oo maanta hadaan raadiyaha iyo telefishanka jamhuuriyadda Jabuuti nagu soo dhaweysay madaxdeeda insha Allah taala madaxdi waxa ay la joogaa gobolka waa kuwan soo wada joogsada aan suubrefegi filsan ayaa ila joogta oo conseil regionalkii Arta ka socota vice presidentadi dhamaantiyaduba ee maanta waxaan u daawashay tagayna beeraha Antar ka jira galabta halkan baynu joogayna midaha bisil iyo kuwa kale ba ee ka soo baxa inta midaha bisil iyo inta bilicda dhaayaha iyo intaba waan daawashay tagayna tahay waxaan soo gaarnay Ilaahay fadligiisa beertii Xuseen ayaan soo gaarnay een oo aad u qurux badan oo idinku aad maleeyneen insha Allah taala een weyla socdaan de madaxdi een conseil regional ku weyla socdaan een prefecture ku weyla socdaa een dhalinyartii weyla socdaan odaydii gudidi intaba weyna ku wada joognaa maanta inaan ka bogotaan barnaamijka Ramadaan wanaagsan iyo beerahi dalkeena maanta waxaan ku bilownay Antar illa caawa halkaas ay u joognaa aftur wanaagsan halka buu ka dhici doonaa oo marihi ka soo baxay aan ku cunni doono caawa imka aan soomanayna wax leenahay إن شاء الله تعالى رمضان كريم يا نرجع برتيخي وأنت داود يا لقيت كنا وبرتيخ استاذي لسه عطاني إن شاء الله تعالى برتيخ هنا واقع إن روبرت سرق هذاي يا ذكر كيسين روبرت وسرق هذا حبده برتيخة إن سي بولشيد إنه لا ركتو وأنت إن شاء الله تعالى ويدل دونتا إن بيشن رمضان ولا عوني دونه ولا عبي دونه هذا الله يراه إن شاء الله تعالى ساسا نوضع بقول إن بيرها عن تركيا لما أنت أن وقت كوسين إن ana gudiduna way la joog doonta insha Allah taala aftur aad u bilicsano aad loo soo agaasimo heer saraana ay dawladdu u dhantayna galabta ayuu ka dhici doonaa aa gobolkan Arta khaasatan tuuladan Antar insha Allah taala in geed weyn si baan galeena se madaxdu ii sheegayaan waa yahay soo dhawaada ay kanina hoos joogo saytuunku ima ka wuxuu bilaabi doonaa meel kulku ka bilaabo isaguna bari bar geeri waxay dhalaan geed weynto hagaagi bay dhalaan haye imiga meel ka bilaabi doonaa wuxuu hore ku dhigaaban u maleeyin haye imi kulka meel kulkaad aragtid ha saytuunka ba ku dhalay ku tagir hadaad leedahay khalas xamad doonis ha waad guraysaan waa rumaankii waa ka Robert gacanta inigu fiiqaya ha warumaankii insha Allah taala wageed ha ruuxda badan lana waxuu kamid yahay in beersan soo gaarnay Antar ayuu kamid yahay turdaba waxa ay muuqataa in bana bisil baa ay muuqda oo insha Allah taala lagu tala galay in galabta aynu wada daawano inta cunada leh inta dhariga lagu karnayo iyo in walba oo nafaqad jirka iyo in qofka ibn aadanka uu leeyahay insha Allah taala أن بيرتن حسين وعاد بنقول مهنا كي ناين مانت أنوس وداوشة تغني أن كان السوق يبقى لي إن نقطة داونو تلفيش كقرن عالم جا إيراديا هتشمورية دشبوتي أنت عالم كبعد كلا سعطان بيره يدل كشبوتي إيه وحتركوه داو ذي في السن باي معنا نسا هل كان وحيلة هاي وزيتونكي ها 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 إن شاء الله بلا هصوص عدين يد ميغ نقدان ها الله الله إن شاء الله الله حاجة أنا لقى قبض حشرة بينون ها ما شاء الله نكم ولكن أي معنى نيا؟ أبداً ببيدي ها وكم ما شاء الله نكم اسمه مردلسي ها إن شاء الله قدرنا ربنا نمشي توكي سمر كان صونو ها شيء تبقى كم بيقول عندي دونا وجيت كأركسان وجيت كي ببيجي ملكي حاجة نسكلا بيرتن مالكي سي موقي سبقريي إنه بيرتاسي أي كم مردلسو سيدي لو باهنانا أي محيه هذا أي وغا كالنتي دي أي بوجيسو dadku inuu ay ka faa'iideystaan sidaan uga uga aragtayno dadka wadanada kala nooga imanay qudurada wadanada kala nooga imanaya waana wax lagu farxo qudurada sida u weyn u qurux badan oo miyuqa in lagu keenay ay ka baxdo oo tu aan ku faaneyno oo tu aan ku dhiira gelinayna inay beerooyin ko dhanba ay ku daydaan insha Allah hadan mas'uuliyadeena ay maamul goboleedka waxaan leenahay hambalyo Thank you.
واتاي هدبا داو ديال وحن سوغا دي بير بيرها عنتر كم دا ايان سوغا دي ادو قروح بدن وبيرتا ستاد داو نيسان مدها بسيلي انتبالي ولي وحي يكتوغا ويغو إلى تشوغا ماتي ويهلين اي ادن اي سو دو ويي ان وحن داو نينا هدوا بيرتن بيرتن نوغو ورا بيرتا وحا لغا دا نيكال لغا قوبا لا ايالي اي بيرتا وحوكا بيري إن وادي عارف يروح على قبره، إن مقالك واحد جون وبرديخي، وبرديخي، برديخي سنة كذا شيء كيني، ميلي بيشكل يهاي، وياي، رمضان كله لا إكتا، وياي، يميلي كبرنتين كا، صح، يا وبحر يجلل، صح، يحقق قدر حي، صح، يلا سيجلي يا، صح، سيد قول معيش تدي، مركب هذا تكون أدو عنا، مركب حقق السوق على يوم، هذا تكون أدو هرارين، يا برديخي أنا أدو عنا، إن شاء الله، تكون كوكو في عين يهاي برديخو. مركا عشان انتم كتم بين رمضان كون عوني دونا عوني دونا عشان ان شاء الله رمضان كان ان شاء الله وان عوني دونا imkalka ay aqoon ka yeeshid imka waxa ku qiyaas karaysa beerta imka afar kolka loo qaybsho imka rubu hektar imka wadaran rubu hektar imka oo maashaa maashaa imka loo metriyo maashaa sida imka 100 bay noqonaysa maashaa sida 120 bay noqonaysa maashaa halka 200 ku tur metri kare imka sa ay tahay waxa ku beeban waxa ku beeran bartiix bartiix ba maashaa imka sa u durnana aga kalena waxa ka dhigeen geed weynti maashaa لو كانت دي سولاركا بكي سولاركا دهالك دهك او باتيد اول بيا صوبحيا ام بوين بغيدا غيدا وين بلغو بيري جيري ولا سين جيري باسك سو ساريتانكا موتيركا ايلكا ديرا ام بغيدا وين بلغو بيري ام بغيد يار اونيني مالين بلك بيري جيري ما ايميكا انت دي انت دي بريزانغو دي جوغو ودكا اسمع امرغينا يا هرمك لو كانت بكي سولاركا ها يلا كان بين ويبدين صح بيبا صوبحيا قف كل واحد كسو بيران كريا ما شاء الله سيتوكي ما صوب يلوني وان صور دافني يرو قبو او دالي يان ارقني يساقنا وان صور دافني وان صور سعني امكو حان جوغنا حب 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 ورمضان كان لوغو تلقالي حب حب كان انو واكان بروهينا كو يالا نكني ووان بيراها ويلي يبكي يقاني وحوالا اكتاي ان رمضان كان مرهان او قروه او سو يش صح ودك رمضان كونو اي جبوتي صح ودك لا ان لو دونن صح وهل كان ما شاء الله حبب كيده ما شاء الله افطر ما شاء الله يو كاني ما شاء الله جيت كنا وكبخا فهيره النبي صلى الله عليه الصلاه والسلام ادغونك بل كان النبي لو سليهي اللهم صل سيرا لله هذا صح وحا سو دني ها يي بيرتن ليرهي صح قروخدا اي ليدهي عنتري قروخدا اي بيرهن ليهين واحترك اي بيرهن ليهين يا كو اد قروخد بدل او بلشده ري عنتري اي غو سو دويسه مانتا
oo fulka iyo nacnaca beerahoogii anoo dhac jooga la igu shubay waa ilaahay mahadi taana waa dadaal idaacadda raadiyaha iyo telefishanka jamhuuriyadda jabuuti ay gaadhaweeyaan hambalyoodan waxaanu dareenaa agaasimaha guud ee idaacadda oo agaasimay hawsha inay ka qabsanto bishan ramadaan beeraha dalkeena jamhuuriyadda jabuuti ku yaala khaasatan maanta macsuum u nahay antar aan macsuum u nahay xabxabkii baan iminka dhac soconaa oo galabta hadduu alla ku afturi doonaa inagoo joogna antar waa tahay haddaba daawadayaal weli waxaan ku sugannahay gelin dambe oo casar gaabana ayaan ku sugannahay tuuladii carta antar ayaan weli ku sugannahay oon joognaa beerahedii beer ka mida ayaanu fadhinaa waa beertii xuseen saaka inaloo macnaynayay ee maantao dhan aad kala daawanaysay telefishinka qaran ee jamhuuriyadda jabuuti haddaba waxaan saakoo dhan mida gurannaaba waxaan geed hoos marnaaba waxaan geed goosannaaba waxaan xidida goobnaaba galabta waxaan u fadhiisannay inaanu ka waranno waxtarka beertan loo soo galay howlaha beeruhu se yihiin dhib iyo howl waxay leeyihiin baahida beertu waxay tahay waxa oo dhan ayaan haddaba galabta aynu ka wada sheekaysanaynaa waxaan aanu galabta aynu ka hadlaynaa insha allahu tacaala oon soo qaadanaynaa bal marka u horeysa waxaan haddaba halkan ila fadhiya oo martay sharaf aad ka arkaysaan oo ii jooga suberfektirkii dameerjoog uu ka socdo xuseen uu maanta isagu matalayo iyo hooyooyinkii barisaanadii antar ee halka beeraha iyadu ugu horreysay ayaan haddaba ila joogta oyadna kaalinta beeraha iyo waxqabadka beeraha inooga warramaysa waxba yana hadalka kugu raajinay farinta ama xuseen aan siiyo su-aasha u horeysa aan weydiiyo dhaho xuseen maadaamaatiin idinku dowladdii oo suberfektirkii adigu aad nala joogtid galabtan gaabanaada halkan aad nagula galabsatay inagoo saako dhan daguraynay midho oon geeda goosanaynay bal waxaad ka warantaa howlaha beeraha iyo waxqabadka halka dowladda halkani marxalad badan bay soo martay meeshan iminka aan joogno waxaa la yidhaha antar waa meesha kow ka ah beeraha intan sekteerkan halkani waxa weeye gobolkani waa gobol ku caanbaxay inuu ka jawaabo baahida waddanka oo waxa ka mid a inuu keeno midhaha beeraha halka laga guro ee jiilaal iyo xagaaba jabuuti laga geeyo ee lacagtii waddanka ka bixi lahayd soo celisa halka kow ka ah weeye halkani waxay caan ku tahay beeraha beeraha oo ah laba u kala kaca bar waxay beertaan dadku siday u kala itaal roon yihiin bar waxay beertaan xawaashun bay beeraan oo waa dadka tamaadka beera basbaaska beera basasha beera wey xawaash lagu darayo dhan beeray wey dadna waa dad beera itaal iskale oo labada intay taa beerteen ku daray wixii la cunayay ee ka mid ahaa sida cambada sida saytuunka sida maanta oon halkan ku aragnay oon beertan ay weliba khaas ku tahay oranshi halkan lagu tusay muuskii oona la tusay waxaas oo dhan yaa ka baxa laakiinse beeraha caadiga ah ee ku naqaano dhukani waxay caan ku yihiin inay soo saaraan cambada iyo lindhanaanta iyo zaytuunka beeruhu kolkaad marnay maanta iyo sida qaalikabadii annagu waan ku dhex jirnaa oo markay wax ku dhacaan iyo marka kaleba waan soo booqannaa oo waan aragnaa beerahan waxay u badan yihiin saddexdaa shay bay dadka iyo beeraan waxa maanta aan ku soo biirtay ee beertani oon aragnay tayadeediina aan aragnay oranshtii oo oransh lidhinmacaanta la yidhaa oo waaweyn iyo saytuunkii iyo muuskii yaan aragnay kolkaasi tani waa in beertaasi dadka halka ninka mulkuilaale maanta u yar xanuusanaa ilaahay caafiyo waa nin aada u shaqeeyey waa nin ku dadaalay ninkani waa ninka qura ee beerileyda cantareed ku jira ee ka intifaacsaday ee baabuur ka iibsaday ee wax kaste aqal ka dhistay ka guursaday weeye ninkani wadaadna wuu ahaa nin culamo ah oo ciyaalka malcaamadda barbaariyu ahaa beertanna aabihii bay ka hadhay tanuu ku biiriyey wuu casriyeeyey beerahanna intan iminka u fiicanan iminka dhex joogno ilaa saaga kuwii u fiicnaan maraynay saddex iyo tobankii beerahooda marnay kuwan waxa ugu fiicanay halkana ka joogno cantar waa kuwa dhuka daad mareenku maraan kolkaa daadku markuu maro wuxuu u reebaa dhoobaxareed buu reebaa halka uu dhoobaxareedku uu ku reebay marka lagu daro
lagu daro digada lo'da markaad soo guratid eed khalwadiiba jawaan ku shubtid eed inintana ilaalisid horta muhiimku waa inta weeyaan waxa beer la yiri durjoogna way leedahay beertu inta labaad beertu waa in la baaqbaaqo la daba socdo sida qofka xanuunsanayo kale loo daweeyo sida qofka loo barbaariyo quraacda loo siiyo cashada loo siiyo eed eregtid qofkani maanta war uu gaajaysan yahay may waxba ma cunin sidaasi la eg qofka horta beerta waa inuu dhex galo kow to muhiimsan waa inuu iniintana iniinta yala qaato dadka badi waxay ku dhinteen iniinta weeyaan iniin xun baa ku soo dhacaysa iniinta yareele looqoon bay beerayaan midhma dhalayaan laakiinse iniinta haddaad hubtid halka kow laga dhaqaaqa waa halka iyo digada digadana waa laga shaqeeyaa oo digada lo-daa weliba u fiican digadana waa inaad tiyo fiican ka siisid meeshaa indaad kolkaad heshid digadaabaad xoodkii u badinaysaa markaad digada ku shubtid biyuhuna biyo macaan aad heshid saddexdaa markaad isleeshid haddeeta waa kormeer uun waad eegaysaa sida shinita geeli looga guro waa inaad ka gurtid oo qofku dul socdo u eegto marka u horeysa ee uu duudka ku dhifanayo ee xawayaanku soo hortaba ku bilaabayo waa inaad ka eegtid oo dul joogtid oo qofku dul maro halkay ka dhibaataysantay markuu arko markaabu dawadana dawadana dadka waan u sheegnaa ragga wasaaradda beeruhuna way ku wacyigeliyaan beerta dawada laguma dilo meesha haddaad dawada beerta isaga berisid sanadka dambe waxay noqonaysaa naafo qof dhibaataysan oo kale iyay ku noqonaysaa biyaha lagu badiyaa dawada markaad biyaha ku badisid geedkii dhibaato umaga yeelayso laakiinse iyadii oo biyihii ka yaraysay haddaad dawadii ku dirtid waxay noqonaysaa geedkiiu kaa gubanayaa amba mar sanadka dambe dhulkaa ciiddii waxay noqonaysaan dhul xun bay noqonayaan kolkaa darteed annagu sida haddaan dowladdii nahay dadkeega waan xogogaa laga ognahay markay dhibaato ku dhacdo markuu daad ku soo noqdo beeraan badi waxa dhibaatada u keena oo ceelasha ka aasa markay dhibaatooyinku aada ugu dhacaan waa markuu daad ku soo noqdo wey markaabay dhibaatada weyn ku dhacdaan ilaahay mahadiya ka gaadhay dowladdu wixii gargaar ahaa intii ay itaalkeeda ahayd dadkan beerileyda way la garab joogsatay oo waxay u qabatay oo adiga maanta arkaya awel waxaa lagu waraami jiray mooteer beerahan imka biyaha waxaa laga cabaa 12 ilaa 14 waa beere aada oo qofku waa inuu dadaalo ceel dheer qodo markaabaad biyaha macaan gaadhaysaa markaad biyaha macaan gaadhatay waa inaad mooteer weshid mooteerkaasi waa inuu noqdo mid quwad leh oo halkaa biyaha ka soo saaraya waa inuu noqdo kolka dowladdu waxay nagu taageertay sooleerkaabay keentay sooleerkaabay noo dul dhigtay baanooyadiibay dul dhigtay baanooyadii kolkay saa u dul dhigtay biyihii ninkii saanska ka bixi lahaa ee kharashka maalin walba 2000 oo faran 3000 oo faran labada maalmo 3 maalmood ku cabayay lacagtii baa ka hadhay oo ninkii 90,000 ayaa usoo haraysa amba ilaa 60,000 to 70,000 oo kaga bixilay saanskii ayaa noqotay 0 faran marka idinku dowlad ahaan saasaad u taakulaysaan bulshada shacabka hadaba aanu yimaado hooyada halkan ila joogta oon aan weydiiyo kaalintii hooyada iyo beertu ay lahayd dadaal iyo howl waxay hooyadu u gasho hooyadu halka ay ka taagan tahay iyadoo hooyada nala joogtahay ilaa iyo dibad bay ugu baxday arrimahan beeraha iyo hawshooda aan soo dhaweeyo madaxa Caashe Xuseen oon idhaaho maama bal waxaad nooga warantaa kaalinta hooyada iyo beeraleyda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta tan horeysa salaanta salaan muslimkaan ku salaamaya talabaad madaxweynahayga iyo marwadiisan hambalyo u diraya intaa ka bacdi waxaan leeyahay horta beeruhu anniga waxaa laygu soo koriyay beer aabahay markuu aan dhashay beer buu beeray tii uu beerayay baan anna kolkan weynaaday aabahay dhintay hooyaday dhimatay ayaan ka daba qaatay macaal ubadkaygaan kusoo koriyay welina gacanta kula jira beeruhu horta ilaabaa jecele dixdani sidaa uu kuu sheegay Xuseen beeray ku fiican tahay midda labaad waa daad mareen waxaa layidhi dhulku wuxuu kale yahay tun iyo mayraq halkani waa mayraqii inta sarena waa tunkii beerba beertay ka soo hoosaysay ka fiican tahay abase ahaatee annagu haddaan beerleydii nahay oon hooyooyin nahay dee salaam waliba siduu ilmaheed wax u heli lahaa ee halkaa baris uga soo saari lahayd ba u xarbidaa beertaabay ka shaqaysaa annagu waxaan u badan nahay ururkani haween rag waa in kooban oo la tirin karo beeraha markaa haweenkaay de wixii itaalkooda
هويد دابيا ده وحلان ده دول كده محن دونا إن إن المرق هي مالك بقى مالك كي هاي ستي هي تيم مرق هاي ستة بقى إن دول كده انتفاع كسو صارتو ده سدي أي دولة ده ولا لا هي دوكا وحوجا كيني إن أنا قلنا إن الدولة ده أوجل إنه وند مالك أن ما تملك اللي هو بيحن لها الدولة ده يا دقشة أي دولة ده وحبيس كبيحن أي عند وجود الجرنة وجونا جرنة وجونا جرنة لكن مدير بان هيسا جيت كجرن واقعد أركتون هيا طلبات بيرها وإم بدن ذاتك وحي لي ويدح داي ولا مرتي وصولرتي عندقني وقاضي ذاتك إم بدن أي بلا صولر سكتهاي إم بدن صولر لودك إنتي لودك ما إنتي كلنا دو نيسوس عنا بيده ده إلهي نواسو جينا يدنا نواسو جينا دولة ده يدنا أن تبابر ميش إن ذيكو هاوينا ساد أو باغ باغدان أما أدو بيرتان أما أدو مرأو بسلسان تبابر ميش مي تام هلو أو وحان ويلن ولي انتو الله صوصع دي بيرتا انتو الله قوي مدي هل كان باي كبا أنت هاي كالا وان كوباري ولي ما نهل إن مركا وكوشا غي دبدا أو دوفتي لاد هاي مر أي هاي دي نقاب شايو دول بيرة سداد بيرة وبيرتين يسدانو بيرن مسيو كلا دويني مركا أنا قوي نغير دويني ودا كيف تكتي عدو؟ ودونيسيا ودونيسيا كينيا نوانتك كينيا نوانتك مركا كينيا شربان انتقي لكن ودونيسيا وحان انتقي بيرهن يا بيريه كلا سيدي وكلا في عيني سيدي وحب حوض وكلا مركا بيرنا ولا الوابيو inka bertanan manta joogno eelka ay u dheer yahay biyo badan buu keenay qurux daadadkaysid biya keentay marka xagan waadixdiisa lagu sheegay dadkii galkii ba jooga marka biyo way heshay beer haday biyo waydo waxba laga ma cuno dulkana biya wax lagu cuno marka dadka ay waxay ahayd dad rooba ka qaadin soo boogateen marka saliida macsarada saliida gulgulka geedahooga ku taqaqsa kaarootka beerooga liinta cambeeda babeelada muuska oo muusaska dhukanan hayn marka dhukaay de waxaan leeyahay hadaba marka aad eegto dalkeena jamhuuriyadda jibuuti in imka antar imsa beeraha lagu qiyaas kara dhowriyo imsa dhowriyo toddobaatan dhowriyo toddobaatan beer laakiin markii run la sheego maanta in badan ba hadhay inina wali way ku xuleeyneysa maxaa haasila waxa haasila shan iyo konton beerood ba imka haasila oo antar uun ku taala ha oo antar dhixdeeda ku taala maxaa ka soo baxaa oo taaban karaya orange-ta muuska aad aragtay halka muqaas ku yahay beerta waxa ka baxa saytuunka leendaraanta baan rumaanka cambeeda iyo qajida baamiyaha bardiixa habhabka ee bidigaalka caliyada oo waliba sheyga caliyada shey noo fududo ka halkaan beerno toddobaad buu ku soo baxay habeen buu ku soo baxaa toddobaad baan ku goosanaa kaaba noogu dhaqaaliis noogu fiican yahay de hore aanu gaadno eeg markaan toddobaad u joogaba toddobaadka kale waan iibineyna kee beerti suusaas monteer ku abayay horta caliyada ayar buu ku guuleeyaa imanka badisada imanka aan beeraha aan joogno tirada la tirin karo شن يا توان بيروت شن يا توان بيروت ميشن يا توان بيروت انت كلنا وموتر انو مركا شن يا توان كل كيتاي افرتن بيروت بموتر كدوليا افرتن بيروت بموتر كشكاس مركا وام كنتن بيروت او عن تركو تالي سوي مركا مركو موتر كو كا عدل مو كافر يستو دوي انجكت مركا انت الموتر دو دوني سيادنا دي بادو قحلين أي مكولانتان دكتي نابير ليدا أربعادي خميستي بشي مر أو إيتال كينا مال مسوك أنت أنا وان كولانا وان فريسانا أوربان هاي وان فريسانا أربعوين كي بغل فرمان ديغانا أفرتا أربعادود مركا كيس بان لين هاي بان كود بان كولان هاي وكا والحمد لله انت يبادو يبقي سانا دبا ألابتي نمركا دا قرطان مراها مراه دي انا اما كذا قلبتك محمان قرينا الصبح ان ايبينين هل كيد كيبينيسان سوق رياض
riyad bad geysan oodiib geysan marka meelo yar kulli diin aad ku iibsan oo fadhiisataan meelo yar oo leenahay ma iska fadhiisana wax ku iibsana sax marka kulli in suuq uu hawli baahni yahay waaye oo iska dhaqaaq joogsada Soomaa ha kol ay xaamin noogu baxdana way jirtaa kol uu dhaqaaq joogsiga noogu baxdana way jirtaa laakiin si ma qatano hawshi wad wadaan waan wadna waan wadna bisha Ramadaan ee barakeysna ku soo booqanay maanta iyo in beerahan aan ugu soo booqanay Ramadaantii maxay idin baxa oo u yib geysan umada Soomaaliye Jibuuti joogta bardi xay xabxabka labadaba yib geysan ha waa labadii lagu afturay oo labadii lagu afturay labadaba iyo saytuunka oo kol koroba iska sii baxsana u dir Ramadaan ku qabo maanta ku soo dhacay oo den kol koro xagaayib kaga dhacay oo ku saytuunka guu ku dhacay laakiin maanta madax bilowgiisii buu ku dhacay marka saddexdaas shay waa la naga helaa ha waan naga hela waan iibgeynaa macal cambe laftu kolkay xasaato waa lagu afuraa cambada way macaan tahay cambada Jibuuti baa leeyahay waa lagu afturaa waan geynaa waaye wixii dhaliga lagu karsado maxaad iibgeysaan bisha Ramadaan waxaan iibgeynaa sida qajid oo kale tamaadku go'a sida calyadan ku sheegaya baamiyaha bidingaalka kamsarada dalka waxaan iibgeynaa aad baan maasaatay marka waxa leedahay bisha Ramadaan ilaahay na soo gaarsiiyay fadligiisa xalli wixii dadku baahin wada ka qabtirsan dadtiin reec atareed anagu hadaan nahay reec atareed hee iyo hooba dawladdayada iyo dadka iyaga waan garab joogna wixii aan hayno dhanba inaan lagu intifaacsado oo naga dhargo oo anagana waxna noo qabto iyaan rabno maasha Allah anagu hadaba daawadayaal halkaan nagala socotaani waa beertii cantar waxaan u dhex joogno iyo bulshadii cantareed ee deganeyd ee beeraleydahayd ee xaafad weyntan cantareed degan ayaad la socotaan oo qaybahooga kala duwan iyo hooyada haddii tahay wiilashii haddii tahay aabihii haddii tahay iyo halkii dawladdaba haddii tahay intuba iyo council regionalkii iliyada iyo wala meesha kama maqno oo qaybtooda iyaguna waxqabadka bulshada ka soo qayb galay bisha Ramadaan ee barakeysan insha Allahu ta'ala waqtiga nagu soo baxay hadii waa galab gaaban hadii maqaarka fuuda nagu soo haya inaan ku afturnaan diyaar u nahay wixii midhasaaka aanu goosanay wixii saakaana howlgalnay wixii aan guranay iyo insha Allahu ta'ala la fariisan doonaa oo jecel lahayn inaynu ka dhalagnoon ku afturno ugu dambeyntii su'aashu dambeeyaa weydiiyo Xuseen aan weydiiyo Waraabal Xuseenow adigoo bisha barakeysan la dardaarmaya bulshada adigoo faraan u diraya dadka beeraleyda anigu waxaan oran lahaa bisha Ramadaan sidaad bilaha kale u shaqeynayseen dadkii beeraleydii waddanka wax ka soo saarayay waddankan horta wuxuu ku horumarayaa waa dadka beeraleyda dadka beeraleyda kolku helo iyo warshaduna dhaqaaqaysa dad beeraley hadda aad isin warshad ma samayn karis adduunku waa dadka beeraleyda iyo dadka xoolaha leh ariga leh waxa soo horumaraya waddanka dadka haddii la waayo waa nolosha kow halkii hortaba laga dhaqaaqa weyey warshadani maxay samaynayaan hadday weydi kuwa waxaan leenahay de bisha Ramadaan barakeysan anagoo ku jirna iyaguna ka faa'iideysanaya dadaalkiinni sidaad ayaama kaleba u shaqeynayseen maantan ajarna way nigu biirayaa waa xaq ilaahayna ajarna waddankiina inigu nisugaya oo midhihiinni intaan wadda kale u doonin lahayn iniga wax naga sugaya inaad lacagta waddanka u soo reebtiin yaa la doonaya sidaa darteed waxaan nigu dhiirigelinaynaa haddaan anagu nahay dowladdii dimir joog inaad dadaalkiina sidaa iyo si ka sii badan aad yeeshiin oo iniguna isdhiirigelisiin inigu aad aqligiina iyo maskaxdiina haddaad waxaan ka keentay niyadda wax ka soo samayn karaysa buurta waad guri karaysaa haddaad tiraa aadamiisi waad damayn karaysaa wuxuu waa niyaddu laakiin haddaad tiraa waxa ma karaysid weligaasaan badanaysa halkaa ma fadhiisa adduunyada waxa horumariya waa dadka ku nool wadannada shaqeeya ee arkaysiin cirka un looguma imin oo wax kasta looma keenin dadkaa wax rugay oo wax wareejiyey oo dadaalay oo iminka Mareykanka oo kale kolkii la sameynayay biyo xirka gobolka Nevada biyo xirka laga sameeyey markii la sameynayay dad badan baa u dhintay in webigaa la sameeyey oo kooraanka laga dhaliyo dad badan Mareykana miliga iyo naftoodii ku waayey guushii baa la gaaray alfaankii dad badan ku waayeen laakiin waa la gaaray inaguna waxay doonaysaa in sidaa la sameeyo oon beerihii wax kala soo baxno dadkii kale intay lacag intay alaab dibadda ka keeni lahayn wadda keenay inagu aan ka beerno ee wixinaa inoo fiican imika wax arkaysa liintii saakan ku tusay intii leegtay anuu wani kaadi maanta ku sheekeyn kaalaha weligii ma arag anuu beerta maanta aan joogno yaan waagaana imid odag imika wuu xanuunsanayaa oo odag baa nala joogay halkan oo beeraha joogaheen waagaana taad baa soo noqdo beerta maan imid wani kaaga sheekeynay weli ma arag aqal dhan oo wada bardiiq yaani dhahayga ilaahay ku tusa oo mudhihii halkii la soo wada guray weli waa maalintii horeysay ka arko beer
أقلك وإلام من أرض إلى أسرة بقارن أنا برديها أو وذي يال مركو داد كي قالي يا نقول مدوات بيرتنا بيرتني كرسين باله ولكن واحد لين ربنا كان كفي ريشن حقي لين أجر بانكي لنا حقي ودنا كان أجر بانكي لنا أو مدنا وين فايدين لنا أو كل كاتت كي نسوقي كل كات واحد سيسيد وحنا كأي بسدان ودنا كين ورخيص إسا ويمكن باش ودنا دير كتب دينو البلغز وبعية ديارات بلغز وصاري يا إنك تنين وتفرايا وحبل هين وحبل قسمين ودباتل هين وعافمات كوفي عن بس إنا مبيرنو ودتك اللي ألا ديري قليو أم بيدونسا وقفك على قفك السروق هذا إلا يبيلو مركات هذه يتقفك هذا وحكا ديكتيد الفاري لو يولو ساكن وحبو سو ساري دينيد كنا سدا ينربدان ونكسن ودك إنا أنفو أيدينا واتا هي هذا بداو دلوحا حسين حسن وكوفيقينكا أبريفيقا دقبدني دمير تشوق إساقو oo maanta kaalintii dawladnimo isagu nagala joogay soo kale hooyo caashu xuseen oo idan kaalintii haweenka iyo beeralayda igala joogta ayana hadaba aynu ku qabanay galabtan gaaban ee maqaaribta hadii ku dhaw oo aan ku falanqaynaynay beeraha wax qabadkooga iyo beeraha wax soo saarkooga iyo beeraha jibuutinta tamar leeyeen inta wax laga iibgeen karayo inta laga mid guran karayo inta rabadanka laga soo mi karayo inta dhari lagu ridan karayo intaas oo dhanba aynu maanta aanu gureynay ugu dambeyntii hadalku u dambeeyay na soo xidho oo iyo waxa leenahay de waasa uu sheegay in madaxu inada hawsha si wadaan bay bulshadu niga doonaysa inada rabadaanka umada siisan bay bulshadu niga doonaysa inada waxa leesan iibgeysan bay niga doonaysa xoolaha dawladda inada madhu cilisan bay niga doonaya haye caasho xuseen anagu dadaalkayagi itaal baan haye waan wadna laakiin anaguna dawladdayada sugeyna waxaan ka sugeyna beeraha iyaga oo badan oo bila motera in motera noo keena inta naga bila motera moter waxba nooguma file in la soo leerno noo soo dhigo ayaan doonayna shaqada yaduna sida way ka sii badnaan anagu halkan muruqayaga wax ka soo saarno de wixii nin walba wixii waxa la dhigo martay wax laha waxna lagu daro de haday igarab joogsato anaga dalkan wax soo galin mashruuca waxa la iga doonaya maashki dawladda daan waan bixin hadaan dad waxa la i garab joogsanoon ana itaali hayo oo dad dhobo ku dhagdhu ka ku noqdo de halkay wixina ka soo bixi dawladda idin aan wax uga keenin waa cidla eeso waxaan ku soo gabagabeynaya inaan dawladda idin macaan anigu aan muruqayga wax ku keeno iyadna i garab joogsato waxaan ku salaamayaana murtiin degmadayda cantareed sida u dhantay wiil iyo gabadhba iyo hooyo iyo aababa salaam baan u wala dirayaa macal beeralaydayda ilaa damir joog ilaa cantar joogta talabaad waxaan ku darayaa dalka nabadiisa iyo caafimaadkiisa ilaahay ha noogu wado ismaaciil cumar geelena cimrigii ha raaga cadowgii ha jabo aabihii diiriya ducaqaba weligaa ha dhicin ha dheelimin weligaa noo joog hooyadana waxaan leeyahay hooyo qadra ururiyay haweentay isku keentayay hooyo garabkaagaan joognay hanagana tagin hanagana dhaqaaqinadna intaa kabacdi waxaan leeyahay dalku nabad iyo caafimaad iyo caf waan iska fiicannahay ilaahay sidaa aan ku jirno ha noogu sii wado waxaa dowladaha garabkayagaana allaha bagoodiyo burcadkooda allah isku mariyo masaakiinta hubka lala dhacayana ilaahay ka dulqaadaan leenahay ilaaha weyna waaxidkaan u baryayna إله وين واحد كانوا بريئين صدق جس القرآن كانوا بريئين إلى يا كذل قاض والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بشاصون سيدة باين سريدة وعنتا هاي إلى هانا سالير تاي سرادة هاقوران وسيفي إي الله صومو ربادا بشاصون سيدة با ان سريدة وعنتا هاي بشاصون سيدة با ان سريدة وعنتا هاي إلى هانا سالير تاي سرادة هاقورانكو وسيفي إي إي الله صومو ربادا يا سما فالخير الله صومو ربادا
daba sama lagu gardaju bisha son side daba sama lagu gardaju wa sama fal khair be allah son ramadan سيدنا محمد جزا الله سيدنا محمد اللهم يا فارغ الفرقان ومنزل الحكمة والقرآن بارك اللهم لنا في شهر رمضان ومنك جعلت في كل ليلة من ليالي رمضان أيك طلقائك لطفائك ومنك أسرائك وجرائك من النار وما أجرنا وأجر والدينا من النار سالمين وإنا بيس المثوى وبيس القرار إن الجنة آمنين وفنا المسلمين وألحقنا بالصالحين اللهم اجعلنا من نزلت عليهم ليلة القدر مع عظم شانها وعظيم بركاتها يا رب العالمين اللهم استر أمة محمد اللهم اجبر أمة محمد اللهم اغفر لأمة محمد اللهم ارحم أمة محمد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الله أكبر الله